maanta waxaan ku soconaa wafdi aad u ballaaran oo 20 xil dhibaan oo aan tageen oo wada gabdhe ah oo aan ku tagi doono dalka Turkiga oo aan insha Allah ta'ala aan ka soo aqoon karso doono Heer Woman waa dhageysa haweenka bari ayaa noogu soo horeeyso shirka ugu horeeyay aan galeena waxaan soo laabaneena 3 bisha hadduu Ilaahay karaalo noqdo seminarka waxaa lagu barnaayaa calaaqaadka siyaasadeed dhigooda waddanka la xiriir caalami ah saaxiibtinimo inay soo sameystaan in la soo barto sida adduunyaha ee u kaambeen gareen ama gabadhaha ama ay u soo noqon lahaayeen xil dhibaatooda saaka runtii waa maalin weyn oo farxad noole waxaan u soconaa safar gaaban oo muddo asbuuc ah oo aan ku tagi doono Ilaahay hadduu yiraahdo dalka Turkiga annagoo maaragtay u socono maaragtay aqoon isweydaarsi iyo aqoon kororsi ay noo fidiyeen hay-ad oo la yiraahdo Heer Woman oo ay hoggaaminayaan dad Soomaaliyeed waxaan ka koobanahay 20 gabdhood oo labada aqal ah runtii taasna waa farxad kaleentood maanta annagoo wada jira oo wada socono inaan maaragtay safarkaas aadayno haddii Ilaahay yiraahdo waxaan maanta u soconaa labada aqal golaha shacabka iyo aqalka sare labadooda oo si wada jir ah waa markii ugu horeysay oo aan wada jir ku baxayno waxaan rajaynaynaa maanta way bilaabatay wixii hadda ka dambeeyay inta badan in shaqadeennu ay wada jir noqoto waayo waxba ma kala nihin laba golaan nahay oo labadii golaba dalka inay wada shaqeeyaan laga rabo waajibaadkooda gutaan dadkeenii shacabkeena aan horumarkooda ka shaqeyno haweenka horumarkiisa aan ka shaqeyno waxa soo dhabaana laga rabaa saas darteed wadajirkeennuna waa qayb u weyn dalka iyo dadkaba wax taraya.